أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالا ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا يوه دورنمو الجمعة قطبة حساسية ينوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية مدحويني هوري صوماريا دوهانا محمد عبدالله فرماجو أو سفر دقدق أغو وجهان دل كإمارات كعربت إسلاماركاسين وحا معقول لها ينو لسوهشي اللعاق حوقن أو كسوقاتو madaxweynihii hore Hirshabeelle uu hanjabay filla Soomaaliya aan ku horeeyay calan sida media ayaa xog hoose ay ka heshay madaxdooyada Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in madaxweynihii hore Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu safar ku tagi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ila wareedyo aan ka helnay filla Soomaaliya ayaa sheegaya in ay xaqiijinayaan kaliya in safarkaasi uu jiro balse aysan faahfaahin kale ka bixin karin safarka Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxa raaci doono xubna ka tirsan dhinacyada aadka ugu dhow Dhoohane Farmaajo lamana oga waqtiga ay baxayaan iyo ujeedka rasmiga ahi ee dalkaasi u tagayaan walow waqtiyada ugu dhow uu bixi doono war ayaa sheegaya in sanado kadib xiriirkii xumaa ee Farmaajo isku taga Imaaraadka Carabta ay dhammayn doonaan khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex jiray isla markaasina Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga yaabaa inuu halkaasi dhaqaale xooggan u soo weydiisto dhowaan ayaa xiriirka u dhexeeyay dalalka isku dadka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya uu dib u soo laabtay markii uu raalligelin xooggan siiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maadaama ay iyagu xukuumadda Abu Dhabi ay gargaar soo gaarsiisay Soomaaliya tani ayaa shaki siyaasadeed abuureysa oo ku aadan xiriirka ka dhexeeya dowladda Qatar iyo filla Soomaaliya waana mid keenaysa in durban la isweydiiyo sababta Dhoohane Farmaajo u tagayo Imaaraadka Carabta waa suurtagal inuu isbeddel ku yimaado socdaalkaasi balse waxaa dadka ka ag dhow madaxtooyada Soomaaliya ay sheegayaan in ololihii ugu dambeeyey dib u doorashada Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ololihii ugu dambeeyey ee dib u doorashada Dhoohane Farmaajo la bilaabay geed dheer iyo mid gaabanna loo kori doono guushaasi dilaaga qosla Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa u taagan jagada guddoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad waa haddii loo fasaxo kursiga uu ku soo baxay oo buuq laga daba keenay lana hakiyey sax ahaanshaha doorashadiisa dhinaca kale madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble oo tagay magaalada Baladweyne ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax doonaya kursi xildhibaan oo yaalla magaalada Baladweyne laakiin filla Soomaaliya ayaa doonaysa in ay hal qof u xirto soo dhaweyn ballaaran ayaa Cusuble loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ugaasa Khaliif kadib halkaasi saxaafadda ayuu kula hadlay waxa uuna soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed Cali Cusuble ayaa sheegay inuu u taagan yahay kursiga sumadiisu tahay hob eber 2018 kaas oo 5 sano la soo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo muddooyinkii la soo dhaafay aad ugu dhowaa madaxweyne Dabageedi iyo Cali Guudlaabe aadna ula shaqeeyey ekis madaxweyni hore Hirshabeelle Cali Cusuble ayaa filla Soomaaliya sheegay inay doonayso sidii ay kursiga ugu xiri lahayd shaqsi gaar ah balse taas ay iyagu ka soo horjeedaan isla markaasina aan marnaba la aqbali doonin in filla Soomaaliya ay musharax gooni ah u xirto kursigaasi beelweynta xawaadle gaar ahaan waxaa iska leh lafta lagu magacaabo Cali madaxweyne waana lafta ugu xoogan beelweynta xawaadle iyo baladweyne hase ahaatee musharaxiin badan ayaa u taagan kursigaasi Nuur Iidow Beyle ayuuna la rabaa Dabageed dhinaca kale guuldarada Shariif Xasan kala kulmay Baydhabo iyo guusha Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka dhacay doorasho 6 kursi oo xildhibaano loogu doortay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya 6 xubnood ee ku guuleysatay ayaana ah xildhibaano dhammaantood ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed sida laga arkayay doorashadaasi waxaa mar kale ay nabad iyo nolol guul muhiim ah ka heshay magaalada Baydhabo codadkaas waxaa iska leh 6 ahi Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanada cusub ee soo baxay ayaa dhammaantood waxa ay beddeleen kuwii horey 6 kursi ugu fadhiyay waxaana xildhibaanada la doortay ay kala yihiin kow Aadan Maxamed Cali oo isagu beddelay xildhibaan Samra Ibraahim Cumar laba Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa isaguna beddelay wasiirkii hore Gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe saddex wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed Axmed Sheikh Maxamed Mashruuc oo doorashada ku soo baxay waxa uu beddelay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdi Wahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah wasiirka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya uu isku beddelay isbaariiste
شان سنة او وزير کا قرشين تا دولة دا فدرال کا سومالي اها كدبا حد وزير جمال وحا وسكو بدل اسباريست وحا اونا كشقين يا سيدي جيد گويو لكلا دحنگي لها قار كميد دهي ديگان دا مامول کا بدلان جمال وحا او قيب کا اها داد کی لدع سنة هنان کا مامول کا ايشان تي سنة الا سو دافي دوهان محمد عبدالله فرماجو ايو مد كروسيگي شرعي درد اها وانا صاحب کا كوبا دي دوهان محمد عبدالله فرماجو دنك وزير دا حكومة دا فدرال کا سومالي haddaba waxa uu isku bedelay nin isbaare dhiganaya isla markaasina ciidamo aad u fara badan ayuu aruursaday waxa uuna doonayaa in uu dagaal ku qaado meelaha boosaaso lagu qabanayo doorashada wararka aan ka helayno magaalada boosaaso ee gobolka bari ayaa sheegaya in ciidamo gudoodsan oo taageersan wasiirka qorsheynta xukuumadda roble jamaal maxamed xasan ay dadaqaaqay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi ciidamo taageersan jamaal ayaa ka mid ah daraawishta budlaan waxayna hadda daacad u yihiin wasiirka qorsheynta oo isagu qarka u saaran in uu waayo kursiga uu ku fadhiyay ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya jamaal oo doonaya kursiga tirsigiisu yahay 169 ayaa waxaa la soo warinayaa in uu maamulka budlaan kala dagaalamayo in mar kale uu ku soo laabto taasi oo keentay in goorsii horeysay oo shalay ah ciidamo daabacsan jamaal ay xirteen jidka ka yimaada tuulada ceel daahir ee tagta boosaaso inkasta oo markii dambe la furay wadada laamiga ah ee deegaanka ceel daahir ee ay xirteen ciidamadaasi kadib markii ay arrinta soo dhex galeen odayaasha dhaqanka haddana waxaa weli taagan cabsi laga qabo in xiisad dagaal ka qaraxdo magaalada boosaaso ciidamadani ayaa waxa ay ku hanjabeen inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada boosaaso haddii aan la joojin waxa ay ku sheegeen boobka qaawan ee ka dhanka ah kursiga beeshooda waxay madaxweynaha budlaan siciid cabdullaahi dani ka dalbadeen in uu faraha kala baxo kuraasta beeshooda taasi oo suuragelin karta doorasho ka dhacayso magaalada boosaaso wasiir jamaal oo hore uga digay in sida ay u socoto doorashada kuraasta taalla boosaaso ay keeni karto amni darro waxaana hadda sii yaraatay rajada uu ka qabo inuu kursigaasi ku soo baxo markii loo wareejiyey beel kale isla markaasina saciid dani ayaa dagaal xooggan ku haaya qof kasta oo saaxiib la ah dhuuhane maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa qorshuhu yahay 5-ta bishaani iyo 6-da bishaani maarso lagu qabta halkaasi waxaa magaalada boosaaso ka socdo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada kuraastaasi ayada oo loo diyaariyey in doorashada lagu qabto teendho ku taalla garoonka diyaaradaha boosaaso oo ammaankeeda lagu wareejiyey ciidan gaar ahi oo booliis ahi si kastaba ha ahaatee wasiir jamaal oo in badan kaba qaad u ahaa dhuuhane maxamed cabdillaahi farmaajo isla markaasina waxyaabo badan ka taageeri jiray ayaa iminka waxay ishayaan saciid cabdullaahi dani oo aad u hubaysan iminka wasiirkii waxa uu isku bedelay in uu ciidan soo kaxaysto isbaarana uu dhigto haddii loo diiday ama kursigiisi uu heli waayey dhinaca kale madaxweynihii hore soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka sheikh shariif sheikh axmed ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda maraykanka ee soomaaliya ambassador lary andre kulanka oo ka dhacay xarunta safaaradda maraykanka ee soomaaliya ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda dalka dhammaystirka iyo dardargelinta doorashooyinka dalka sidoo kale waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo arrimaha amniga xilli ay soomaaliya ku daahday xaaladda kala guurka ahi sheikh shariif sheikh axmed ayaa ugu dambayntii ugu mahad celiyay safiirka taageerada dowladda maraykanka ku bixiso dhismaha nabadda iyo geeddisocodka dimuqraadiyadda soomaaliya kulankan ayaa imaanaya xilli ay dalka ka sii socoto doorashada golaha shacabka oo dhowaan muddo kordhin u sameeyeen golaha wadatashiga qaranka wakhtiga lagu soo gabagabaynayo doorashadaasi maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn isha ugu haya doorashooyinka soomaaliya isaga oo dhowr jeer ku goodiyey tallaabooyin ka dhan ah madaxda soomaalida dhowaana qaaday go'aan daba socday arrintaasi oo ka dhanaa qaar ka mid ahay madaxda iyo siyaasiyiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee dowladda maraykanka ayaa ku hanjabtay in ay cunaqabateen xooggan saarayso qof kasta oo caqabad ku ah dowladnimada ummadda soomaaliyeed isla markaasina qaar ayayba saareen waxayna soo gudbin doonaan liiska ama magacyada dadka ugu horreeyo ee cunaqabateynta la saaray si kastaba ha ahaatee sheikh shariif sheikh axmed iyo safiirka kulankoodii guul ayuu ku soo dhammaaday dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka